caabuqa covid 19 ayaa muddooyinka ugu dambeysay si xawliya dunida ugu faafayay, waxaana uu gaaray 3 milyan oo qof in ka badan, halka ay u dhinteen 244 kun oo qof. Waxaa rajo wanaagsan laga muujinayaa dadka ka soo bixinaya xanuunkaasi oo 1 milyan kor u dhaafay adduunka oo dhan. Waddanka Sweden oo ah waddamada Scandinavian-ka kan ugu horeeya waxyeelada covid 19 ayaa waxa uu caabuqu gaaray 22 kun oo qof in ka badan, halka ay u dhinteen 2600 qof gudaha waddanka Sweden. Haddaba daawadayaal Soomaalida ayaa qaadatay amaamirta ay dawladdu soo jeedinaysay oo guryahooda iminka ku jira kadib markii ay Soomaalidu aad ugu dhimatay Stockholm iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddanka Sweden. Waxaa si toosa khadka ugu jirta Hodon Toosh magaalada Stockholm oo ah wariye madax bannaan xaaladihii ugu dambeysay ee waddanka Sweden caabuqa covid 19 isha ku haysay. Ugu horreyn, Hodon, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Waxaynu ognahay inuu socodku isku furan yahay iyo xaaladdu sideedii hore iska tahay marka laga reebo safarada dibadda oo yara adag, bal waxaad nooga warantaa xaggee bay hadda xaaladda covid 19 ee waddanka Sweden maraysa? Waan dhowahay walaal Yuusuf, haddii aan kaaga warramo xaaladdan ee caasimadda Stockholm ee waddanka Sweden, saad sheegtay xanuunkii meelaha qaarkood weli sidii caadi ba laisaga nool yahay. Musii fara badan ayaa, dad badan baa dhimanaya, dad badan baa dhulka usoo dhacaya. Meelo badan waa la xidhay 12 meelood meelaha hoteelada ugu waaweyn centerka magaalada caasimadda Sweden ee Stockholm ku yaala. Hay'addii baa xidhay markii check-in ku sameeyeen oo arkeen dad ka badan 100 qof yaani meesha cunto ka cunayaan oo laisdhex wado oo 2 mitir ayna dadkii isku jirin ayaa 12 meelood meelaha laga xidhay waddanka. Saad sheegtay duulimaadadii samarkan cidna meel u bixi karmayso oo xanuunkan aba socda. Midda labaad, dhimashadii oo sii kordhaysa, maanta dhimashadu waxay maraysaa 2669 waddanka dhan waxaa qaba 22,000 iyo dhowr 50 qof. Dadka meelaha lagu daweynayo ee dhakhtarka waa 1500 iyo dhowr qof. Mar walba xanuunka jeekin wal oo caafimaadka hay'adda ay soo saartay wuxuu ku badan yahay caasimadda. Caasimaddu waa 8,000 iyo waxoogaaba caasimadda keliya xanuunkan ay qabtaa. Waddanka dhanna inta la jeekin gareeyay, jeekinka la midiyay, la rejister gareeyay hay'adda caafimaadku waa 22,000 iyo dhowr 100. Inta aan la ogeyn dee haba sheegin iska socoteen wax xumad, wax calaamado aan lahayn na dee lama ogaba. Waa tahay Soomaalida Sweden waxaa lagu eedeynayaa inay ka dhagaadag yihiin talooyinka caafimaad. Hadda arrintaas wax ma iska bedelin mise waa sideedii hore? Maxaan haytay Soomaalidii may qaadan runtii, imika waanu qaadanay informationkii masaajidadii, way ku mahadsan yihiin sheekhaku, way xidheen masaajidada laguma tukado, dadkii guryahay wada joogaan, imika wixii waa laga wada baqanayaa xanuunkii oo dadkii way fahmeen wixii serious bay imika u qaateen oo way baqanayaan. Markii hore laakiin waanu isdhayalsanay, waanaanu dhayalsanay, laakiin imika qof walba wuu fahmay. Hay'adda caafimaadku waxay isku dayeysaa uy plan kooga u yahay sida adduunka kale caalamka kaleba uga shirayo. Waxay dhaheen irbad maxaa la dhahaa xanuunka viruska laysaga duro ayaa ilaa bisha 9-aad meelaha September iman doonta. Marka xataa hay'adda caafimaadku mar walba labada duhurmiy galaan meeting maxaa la dhahaa shir, marka maanta xataa shirkoogii ugu dambeeyay labadii duhurnimo waxay sheegeen in muxuu haytoy 1 sano ilaa 2 sano xanuunkan uu sii jiri doono caalamka, sii hayn doono iyo waddanka dhanba. Laakiin weli Stockholm ba aafidu ka jirtaa. Stockholm ba weli xanuunka la dambeeyay oo caasimada ah. Dadkii waayeelada meelaha duqoojinka lagu hayay waayeelada degan yihiin. Checkinkii ugu dambeeyay sameeyeen 80% waxaa la ogaaday dadka dhintay inay dhiigkar iyo wadna xanuun qabeen. 80% dhiigkar bay qabeen, 40% xanuunada wadnaha ayay qabeen, halka 12 ayna wax calaamado ah ayna lahayn. Ugu dambeyntii, Soomaali badan ayaa ku geeriyootay waddanka Sweden inkastoo aan tirakoobkooda la xaqiijin marnaba. Inta aad og tahay, waa imisa dadka dhintay ee Soomaalida ah? Marka waad run saad sheegtay, xanuunkan muxuu haytay Soomaali badan baa nagaga dhimatay. Iyagu hay'adda caafimaadku waxay sheegtay uun muxuu haytay degmo degmo ayaa loo qeybiyey. Degmaday Soomaalidu ku badan yihiin sida Rinka, Biyo, Tanista,
in dhimashadu muxuu haytay in ene ku badan tahay laakiin yagu marnaba ma sheegin in dadka nationality booga laakiin waxay sheegeen in meelaha faqiirinta meelaha economicu bayna fiicnayn ee Soomaalidu ku badan yihiin ene dhimashadu ku badan tahay laakiin anaga oo journalistiyal naga qoreen in ay Carabtu ku maratay Soomaalidu ku maratay xanuunkan laakiin meesha ugu badan mar walba waa Stockholm. Daawadayaal, taasina waxa ay ahayd Hodon Toosh oo si toos ah khadka ugaga jirtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden.